waa hawlgal ballaaran oo gurmadooda deegaanka isla markaasina lagu simaayo xarunta kobcinta dhirta ee deegaanka Camuud ee bariga Boorama oo jeexjeexeen roobabka daay deegaanka iyo sidoo kale godad ay qodeen gaadiidka iska rogooyinka oo si qarsoodi ah uga guran jiray ciidda iyo niista lagu dhiso guryaha. Hawlgalkan ayaa daba socda qorshe hore iyo dadaallo istaba jooga oo la doonayo in dib loogu soo cesho shaqadii iyo bilicdii dhinaca muuqaalka ee beertan oo ahaan jirtay xarunta ugu weyn ee bacriminta iyo kobcinta dhirta gobolka Awdal, taasi oo dadaal dheer iyo ku bixinaya isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal. Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo kaashanaya shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala wasaaraddaasi, dadaalku ma yara, waxaana markan sii laba jibaaray in shaqada socota ee baaxadda leh ay fulinaysa cagaf ay leedahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay hawlgalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Waxaanu joognaa oon ku sugannahay beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan gobolka Awdal ku taala. Deriskana la jaamacadda Camuud University. Halkan waxaad ku arkaysaan shaqada ka socota maanta inu nimidnay daadka boholaha ka sameeyey beerta iyo horay in looga guri jiray niista iska rogooyinka ay ka qaadaan ay ku dhisaan magaalada. Hadaf aan ka lahayn iyo dadaal iyo marar badan in wasiirku timid anagu aan joogto u joognay, hadafku wuxuu ahaa inaan kolba wax aanu ka qabanno. Waxaanu ka joojinay dhammaanba oon hore ugu xidhnay gebyan ayaan ku wareejinay aada u dheer. Waxaanu ka joojinay iska rugooyinkii ka qaadayey kana mamnuuca tallaabo sharci waafaqsana laga qaado ciddii lagu arko. Maanta waxaan u baahnayn inaan ka sameyno boholaha iyo dhulkaa la guray inaan xareyno oon boholaha aasno oon sinno aan ku soo celinno beertani inay noqoto beerta ay ku yaallo neersariga ugu weyn gobolka Awdal mustaqbalka aynu ka dhigno. Sidoo kale wax soo saar haddii ay looga baahdo aanu ka dhigno. Muhiimaddu waxay tahay in xarunta regionala oo dhirta wadaniga ah ee xarowdhaladka iyo dhirta kaleba qaadi karta oo isku siman oo qurux badan. Maanta intaas ood arkaysaan ee meelood intaas ood maxay ahayd hektar ayay ka shaqaynaysaa. Waxa hadafka iyagu ahaa in boholaha la aaso sideed lagu soo celiyo iyo oon wax laga qabto dhulka dhirtan ka nabaad guuraysiyo biyaha dhaafaya loo xidho. Wasiirka wasaaradda deegaanku waxay runtii ka go'an in ay gobollada gaadhsiisa adeegyo kala duwan horay haddae dhismo tahay hadday wax walba tahay wa dhammaystirnaayeen. Halkan waxaa noo joogaa gaadiidkan aanu wadanno dhinaca gaadiidka un baahi naga hayso ay ka mid ahayd cagafyadaas iyo cagaftaas oo ahayd meelahaan ugu baahi badanna. Waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka runtii oo dadaal badan ay sameysay gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolka Awdalba runtii xoogga saartay sanadadan dambe oo ku dadaalaysa in gaadiid la helo lagu qabto kolba wixii loo baahan yahay. Runtii waxaan rajaynaynaa in la iska kaashado wax kasta horumara, annaguna insha allah ka wasaarad ahaan wax walba diyaar baan u nahay. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay kormeeraha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Carab Deeriye Warsame. Aniga kormeer ahaan waxaan ku wehelinaa shaqa maalmeedkii isuduwaha gobolku uu ka hayay gobolka oo maanta uu ku yimiday beertii Camuudeed oo runtii ay shaqa ka socotay, taasoo ah markii shanaad ee uu cagaf geliyo isuduwuhu iyadoo uu go'aansaday mar walba in gacanta lagu hayo roob da'aya dartood oo mar walba laga warhayo meelaha jeexjeexan, meelaha roobku jeexjeexay iyo meelaha ay ciiddu yar dilaacday, si beertii aan ugu diyaarno insha allah waqtigan dhow inay noqoto beer shaqaysa oo soo saarta faa'iidooyin badan sida neerstiri weyn oo galbeedka Soomaaliland oo dhan aan ka samayno
iyo khudaarta noocyada kala duwan ay noqoto beer u shaqeysa insha Allah wasaaradda hadii Ilaahay raaxdo dadaalka fiican ee isuduuhu awado aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaa waana ku bogaadinaynaa wuxuu aad iyo aad gobolka uga hawlgeliyay shaqooyin badan oo runtii aan fariisi lahayn jihdi badanna uu bixiyay isuduuhu aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay beertana runtii waxaan ka dhignay beer gacanta lagu hayo oo had iyo jeer shaqadeedu ay socoto ilaa laga dhigo beer ku soo noqota sidii ay ahaan jirtay insha Allah waa la wadaa dadaalkayga hadii la yiraahdo wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama.